habeen wanaagsan dhageystayaal qodobada warka caawa aan idin haynana waxa ugu waaweyn askari ka tirsan ciidamada booliska oo la sheegay inuu hooyo dhashay sid caruur ah ku dilay muqdisho maamulka gobolka banaadir oo amray in la burburiyo guryo iyo goob ganacsi oo ku yaala degmada kaaraan ee gobolka banaadir qaar ka mid ah xildhibaanada hirshabeelle oo madaxda maamulkaasi ku eedeeyay inay wax isdaba marin ku sameeyeen canshuurta gobollada hiiraan iyo shabeellaha dhexe soomaaliland oo cabasho ka muujisay cunaqabateyn ay sheegtay in dowladda federaalka ee soomaaliya ay ku hayso madaxweynaha koonfur galbeed oo maanta ku dhawaaqay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo ruushka oo si rasmi ah uga baxay heshiiska xakamaynta hubka nugliyarka mar kale ku celi warbaliyu waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhagayso wayna kaa hadaba waa sabti ayaa axad soo galayso taariikhdana ku aasaysan tahay 2 February 2019 maxamed cali maxamed ayaa noo warramaya caawa waa maasan tahay cabdiqani cabdullaahi ibraahim habeen wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada warkaasi oo fidsan askari ka tirsan ciidamada booliiska ayaa waxaa la sheegay inuu dilay hooyo dhashay 8 caruur isla markaana uu ku dilay degmada Holwadaag ee magaalada Muqdisho Shamis Xasan Haaruun ayaa warkani faahfaahinaysa waxa maanta barqadii lagu dilay iskooyska Halwadaag hooyo dhashay 8 caruur ah kaasoo dilay askari markii uu dilka dhacay ayaa waxay saarnayd hooyada la dilay mooto bajaaj iyadoo ka soo baxday mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho waxaana ku sii wajahnayd gurigeeda balse ay dhacdadan dilka kala kulantay ka hor inta aysan gaarin gurigeeda waxaana markiiba goobta ka baxsaday askariga dilka geystay sida uu noo sheegay Cabdikariin Nuur Xalane oo ka mid ah wiilasha ay dhashay marxuumada mar uu ka yanaa in la soo xiriray hooyaday waaye waxa dhintay oo la dilay oo ciidamada dowladda ay ku dileen waa baara 4 saac iyo barki meelahaas ay dileen wallaahi ni waa gardarro kulli wax loo dilana hadda aanu ma sheegi karno iyo waxay sababsatay majaaj bay saarnayd majaajka ayadoo saarana xabadii lagu riday xabadii ay kuna ku dhimantay hooyo dhaqtaran ka keenay markii xaafada ay u laabanaysana ciidamada oo meesha taagnaa xabad ku bixteen bajaajlii anoo iska socono wadada haynaan xabad maqlo yiri xabadii markaan maqlana gadaaran u jeestay maamada oo dhacday aan arkay yiri markii aan soo jeestay aan arkay maamada inaa askari u daayimid oo xabada ku dhuftay markoo ay arkana waa carro yiri waa baxsaday maahan markii ugu horeysay ee ciidamada dawladdu ay dil noocan oo kale ugu geystaan magaalada Muqdisho dad shacab ah waxaana jirtay in dawladdu ay hore uga digtay ciidamadeeda dilalka noocan oo kale ay kula kacayaan dadka shacabka maamulka gobolka Banaadir ayaa amray in la burburiyo guryo iyo goobo ganacsi oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani ka waramaya gudoomiyaha gobolka Banaadir Raana Duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Umar Cismaan Yariiso oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu amray in la burburiyo dhismayaasha soo galay wadooyinka isbitaalka keesinaya ee magaalada Muqdisho kuwaasi oo ay dhisteen dad shacab ah gudoomiyaha ayaa wuxuu qabtay muddo hal bil ah dadka iska leh guryaha uu amray in la burburiyo kuwaasi oo uu sheegay inay dhisteen halkii loo soo mari lahaa isbitaalka keesinaya ee magaalada Muqdisho mar uu hadlayna waxa uu yiri waxa beelahan dadka xireen horta waa dad burcadduleed la yiraahdo oo runtii danti guudna ka fikiraynin isbitaalkiina u jeedin marka dadkaas dad gacan bira lagu qabto inaan meel uga soo wada jeesan waa wax waajib ah arrimaha kale ee bulshada ha noqoto wadadii ha noqoto caqabadaha kale isbitaalka haysta iyagana waa wax nooga baahan inaan u istaagno kaalinteenana ka wada qaadano laga bilaabo maantana waxaan siinaynaa muddo bil ah gudoomiyaha Kaaraan oo ay maqlaan in jiingadahaasna la fujiyo jidiskaasna la xaaqo waa muhim waana wax loo baahan yahay waxaan rajaynaynaa dadkana inay madaxda dhaqanka iyo talada bulshada iyo dhaqaatiirta iyo isbitaalka iyo danta guudna ayaga u naxaya ayagaba inoo bilaabaan oo ay ayagii jiingadihii fujiyaan oo arrintan isaas nagu sahlanaa inaan si gaar loo qabtana waa wax runtii inaan ka wada shaqeyno u istaagno ahmiyadeeda la waa waxaan rabnaa bulshadu marka inay kaalinteeda iyadana qaadato arrintan waa arrin runtii arrin bulsho arrin loo baahan yahay in lagu midoobo bulshadana aan hubo inay maaragtay keensanayay magaceedu yahay magac weligiis jiray inta magacaas nooga dheelaysana ha noqoto kuwa jirgada ku dhijiyey ha noqoto kuwa aan weli wax fahamsanayn in ilaahay ayagana xaqa tuso danta guud waa danta guud mar walbana loo istaago laga shaqeeyana waa wax waajib ah amarka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wuxuu imaanayaa kadib markii ay cabasho ay muujiyeen maamulka isbitaalka keesinay cabashadaasi oo ah inay dhisteen shacab wadooyinkii loo soo mari lahaa isbitaalka keesinay ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir
qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle waxa ay ku eedeeyeen in wax isdoomarin ay ku sameeyeen canshuurta gobolada Hiiraan ee Shabeelaha dhexe ka soo xarota kadib kulan maanta ay ku yeesheen xildhibaanada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeelaha dhexe. Yuusuf Abubakar Ibrahim ayaa warkan Jowhar ka soo diray. Kulanka maanta oo ay soo xaadireen 12 mudane ayaa laga hadlayay xuquuqda baarlamaanka, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheikh Cismaan Barre Maxamed dood adag ay mudanayaasha ka yeesheen ajendaha kulanka, iyadoo xildhibaanada qaarkood ay eedeen kala dulceen madaxda sare ee Hirshabeelle sida madaxweynaha, madaxweyne xigeenka iyo wasiirka maaliyadda. Sidoo kale xildhibaanada ayaa kulanka ku soo hadal qaaday in dowladda dhexe ay kordhisay lacagihii ay siinaysay Hirshabeelle bil walba iyadoo aan la ogeyn meesha ay ka baxeen. Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax iyo mudanayaal kale ayaa golaha ka hor sheegay in madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa ay jeebka ku shubtaan lacagaha canshuuraadka ah ee laga qaado dadka ku nool labada gobol. Lacagta Hiiraan ka timaada oo dhaqaalaha faraha badan waxaa loo ahay qaato guddoomiyaha gobolkii madaxweynadiisu dhinaca wakiilkii madaxweynaha u joogay oo muxuu ahay shubtibaha ay madaxweynaha u soo tuuray Ciisa iyo guddoonka baarlamaanka oo ayagana shaqaan ahayn dhinaca Hiiraan. Waa saas gobolka Shabeellaha dhexe lacagta laga qaado oo sida uu noo sheegay xildhibaan culow madaxweyne kuxigeenka asana cuno lacagtaas cid kale cunto mala. Madaxweyne ku-xigeenka awalan awooda kooda Hirshabeelle asigu marka runta aan sheegnanay asa u baahanahay horse inuu yimaado halkaan madaxweyne Cali Guulaw. Hirshabeelle ilaa hadda inta ognahay dowladda federaalka waxaa ka soo gasho $710,000 soo gashay bishii. Kastamada Hirshabeelle ee leedahay oo ama Shabeellaha dhexe ku yaallo ama Hiiraan ku yaallana waa la ogyahay inta ka soo xarooto. Aniga intaan ogahay gobolka Shabeellaha dhexe maalintii waxaa ka soo xarooto inta u dhaceyso $10,000 maalinta ka soo xarato gobolka Shabeellaha dhexe. Wasaaradda maaliyaddana waxaa ku dhacdo $4,000 oo kaliya markay ugu badan tahay, markay ugu yar tahayna $2,000 ku dhacdo. Inta ka sukaysana si hoosa lagu kala qaataa. Dhexe lacagta ka soo xarooto annaga og oo meel ay noogu qoran tahay marka laga reebo lacagaha gudaha laga qaaday degmooyinka Jowhar iyo Balac oo hadda canshuuraha ugu badan laga qaado. Guddoomiye ku xigeen guddoonka baarlamaanka waxaan idin ka codsanaynaa inaad na wargeysiin wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka iyo Shabeellaha dhexe iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan si loo weydiiyo lacagaha naga maqan. Dood dheer kadib, guddoomiyaha golaha wakiilada Hirshabeelle Sheikh Cismaan Barre Maxamed ayaa xildhibaanada u fasaxay inay go'aan ka soo gaaraan wixii uga soo baxay doodii maanta, waxaana uu soo xiray kulanka. Maanta doodeennay waa dhageysannay, adinkana waa doodeen, annagana waa idin qaybinay. Wixii kaloo muxuu ahaay go'aana ama soo jeedina ama howl adinkaa iskale, annagana waa idin shir guddoomineynaa. Waa mahadsantihiin. Fadhiyan waa xireen, fadhiyan waa xireen. Yuusuf Abubakar Keenan, Shabeellaha dhexe. Soomaaliland waxa ay cabasho ka muujisay cunaqabateen ay sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hayso. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa ka soo diray. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay xuska 25-aad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay ciidamada milatariga Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in cunaqabateen dhinaca dhaqaalaha iyo dagaallo ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha iyo Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha dalka. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in ay ka xun yihiin faragelinada ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada ee ay la dagaalamayso. Dowladda maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Khayre ee xabar ka dhisan ilaa maalintii la doortay, ilaa maalinka maanta ah, waxa ay weerar joogto ah oo gaawan oo dhinac walba ku hayaan oo ilaa hadda ay ku hayaan qaranka Soomaaliya. Dagaalada laga sheekeynayo waa joogto, dagaalka dhaqaale waa joogto, ka cunaqabateen waa joogto, ka barbagaadha waa joogto. Waxaa la yaab leh oo taariikhdu inoo sheegaysa dagaal cid ku guul bugaadho waa la waayay. Soomaalina 30-kiisama ama 40-kiisa oo dhawaa u dambeeyay dagaal dambiyeed ku jirtay, waana wada degtay. Cadliga toosan ee Soomaaliya maanta meel jirto waxay u baahantahay inay qol yar inta talana gaadho tirsato. Laakiin waxaan arkayaa dowladda maanta xabar ka dhisan ee baydhabo wareysa dadka kulaynaysa, ee kisbaayo samaysanaysa, ee Puntland tirdatada ay kaga baxsatay, ee Soomaaliya dagaalka ku haysa, ee iyada uu ilaalinaya cadow shisheeye ah ciidamada qaramada ay ilaalinayaan, ee faraadmadiibi dowladda dagaalamaysa, garan mayno fidmadeedu inta ay dumari ka muqalsa, laakiin ilaahay waxaan ugada jiraynaa in ilaahay fidmadeeda ka nabadgeliyo. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya uu ka taliyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo
ay diidan tahay xuduudihii isticmaalka ee Talyaaniga iyo Ingiriiska kala dhex dhigan Soomaaliya taasina aanay keenin karin in Soomaaliland ay ka wada hadlaan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ku kacday falal Soomaaliland oo aragtay dhibaato kuwaas oo aan dhaqaalaha Soomaaliland la bixiyo iyada la soo mariyo ee baasha caalamku siiso sidoo kale waxa ay dawladda federaalka Soomaaliya ka soo horjeesatay heshiiska ay Soomaaliland la gashay shirkadda ka talisa dekedda Berbera ee DP World madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya Cabdi Aziz Xasan Maxamed lafta gareen ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay qaar ka mid ah golaha wasiirada Axmed Cabdul Qadir Yarow ayaa warkani faahfaahinaya waxa lagu dhawaaqay qaar ka mid ah golaha wasiirada koonfur galbeed Soomaaliya oo gaaraya 10 xubnood 10 kan wasiir ee lagu dhawaaqay 8 ka mid ah waa wajiyo cusub halka 2 ka mid ahna ay ka mid ahaayeen wasiiradii hore ee xukuumadii Shariif Xasan Sheekh Aadan wasiirada hadda la magacaabay ayaa waxa ka mid ah wasaaradda qorsheynta iskaashiga iyo maalgashiga oo loo magacaabay Axmed Madowe Nuno wasaaradda maaliyadda waxa loo magacaabay Axmed Maxamed Xuseen wasaaradda arimaha gudaha iyo dawladaha hoose waxa loo magacaabay Maxamed Abuukar Cabdi Maxamed Abuukar Cabdi waxa uu ahaa wasiirkii hore ee waxbarashada xukuumadii Shariif Xasan Sheekh Aadan sidoo kale waxa la magacaabay wasaaradda amniga gudaha ee Koonfur Galbeed oo loo magacaabay Isaaq Cali Subag oo horey u ahaa xukuumadii Shariif Xasan Sheekh Aadan wasiirka caafimaadka waxa kale oo ka mid ah wasaaradda beeraha iyo waraabka oo loo magacaabay Mustaf Cali Idow wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxa loo magacaabay Faisal Cabdullaahi Cali wasaaradda waxbarashada waxa loo magacaabay Cabdiraxmaan Cismaan Malaaq wasaaradda kalluumeysiga iyo qeyraadka badda oo isaguna loo magacaabay Cabduqani Cabdullaahi Maxamed wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska waxa loo magacaabay Axmed Sheekh Maxamed Luux oo loo yaqaano mashruuc waxaa kaloo la magacaabay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Koonfur Galbeed oo loo magacaabay Maxamed Cali Xasan 10 wasiir ayaa maanta lagu dhawaaqay waxaana dhiman wasiirro kale kuwaas oo iyaduna la filayo in lagu dhawaaqo maalmaha soo socda kadib ku dhawaaqista golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Aziz Xasan Maxamed lafta gareen ayaa safar degdeg ah ugu ambaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Axmed Cabdul Qadir Yarow Axmed Sadaq Radio Kulmiye Baydhabo halka warkaasi habeen dhageysiyaal idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye dawladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday inay si rasmi ah uga talaabsatay heshiiska xakamaynta gantaalada ridada dhexe ee nukleerka kaas oo la hirgeliyay xilligii dagaalka qabooba ee dunida talaabada Ruushka ayaa daba socota go'aan uu shalay oo Jimca ahayd Mareykan ku qaaday isla markaana uga baxay heshiiska xakamaynta hubka wax gumaada xukuumadda Washington ayaa go'aankan u sabeysay eedeen ay Moscow u jeedisay oo ahayd inay xakamayn weeyso heshiiskaasi labada dal waxa ay ku dhawaaqeen inay isaga bixin heshiiska xakamaynta gantaalada ridada dhexe madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta oo Sabti ah sheegay in waddankiisu uu dib u bilaabay sameynta gantaalo cusub oo xambaara nukleerka heshiiska xakamaynta hubka haliska ah oo ay Mareykanka iyo midowga suufiyatay kala saxiideen sanadkii 1987 ayaa labada waddan waxa uu ka mamnuucayaa inay isticmaalaan gantaalada ridada gaaban iyo kuwa ridada dhexe ee xambaara qumbuladaha nukleerka aroortii hore ee sabtida ayaa xogayaha guud ee isbahaysiga NATO Jens Stoltenberg waxa uu BBC-da u sheegay in go'aankan la isku og yahay isla markaana ay isku waafaqeen hase ahaatee mas'uuliyiinta Ruushka waxay iska fogeeyeen eedahaas ku saabsan ku xadgudub xakamaynta hubka nukleerka warkii oo dhageysiyaal idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa naginta ciddu warka habeen seego waxa ay dib kaga heli karaan beeshka internetkan ku leenahay ciwaankiisu yahay radio kulmiye.net meel walba aad joogtaan nabi wanaagsan